calankii hadda waa kan kala too calan qaalasha la dha kani waa calankii umar nuuru gaboobay kani waa calankii maqtal uu ciqaabmay kani waa calankii ali yaasin naftiisa uu cadaabmay adduunka kani waa calankii diirana uu cidla joog u waraabay cunoobay kani waa calankii abdullahi muqtar imiladii maskaxdiisa iyo aqligiisa ku keenay kani waa calankii halga arabkaygu ma koobe halgamaayada caam mar inay cudiyaan indiga ay ka rabeen kani waa calankii oo cid waxaanu lahayn kharaj loogu cunay kani waa calankii ishihii la dagaali hablihii lacasasaayna caraabinuga codkoodu ku xabeebtay kani waa calankii culimaa utudiinka cashirkii gelayeen cashirkay ganayeen carabkoodu ku daalay kani waa calankii oo cisho aan la filaynin ilaah caadili keenay kani waa calankii ee ururta calwinaysa ee midba uu calal goostay waryaan laysku cilayn kani waa calankii ee caanihiisa aan maalo kani waa calankii waryaynaan calfan waayn halkaa markuu joogo wuxuu ku leeyahay calmashada in calmashada naftayda iyo midkii uu cinduu doona caynku yahay tilmaantiisa waa inaan caddeeyaayo barbar waa cagaarkoo kaliya sida caleenta ee badhna waa casaan oo dhexduna waa cirkoo kale xidig aad cirjiir moodi oo kaa cawiri meel fog calaamadii islaamka iyo shanta caasha kaga taale noo calaf allahayow haddaan calankii haynaay allaahu akbar ilaahu midnimo iyo mawaafaqo nasiib intaas waxaa wuxuu ilaahay naga xusuusiyey gobayga waxaa ku xigtay gobay la yidhaahdo hadee midnimo waxayna ahayd xilligii doorashada la aawulayay in la qabto si xalaala wuxuu ku leeyahay inaan mariyo geeraan markaan geliyo maankayga taariikhahan maamiyaa saacadday mariye markii mawjadiisa iyo waqti markay mawjadaan rabay waqtiga gaadhamadashiisu muraadkaygu meeshuu yahaan gobay la maagaay sidii sheekh minhaajkii iyo cilmiga buuxa madaxiisa oo mawdac laysugu shirtagay aayadaha muujin oo uu mujtamacii dhannaa farx la maanshooday sidiisaan mirqaanbururay sidoodaan mirqaanbururay oo maanka laylulay kolkaan maago geeraarka waad iga maqlaysaane madxigiiyo masaladaydu waa lagama maarmaane meejeen idiin soo qabtaa caawa waan marin sidii gabadh mulaax diiran oo midab gobaadeedle oo wiil raggii uga muray oo loogu magac yeelay oo maal wuxuu heli kariya moodkii laga qaaday oo meher xalaala iyo ninkaax laysu maqashiyey oo deedmin weyn loo dhisiya meel la wada seexdo oo ay maamulkii oofsadeen iyo muraadkooda sidoodaan mirqaanbururay oo maanka laylulay markaan maaga geeraarka waad iga maqlaysaane madxigiiyo masaladaydu waa lagama maarmaane meejeen idiin soo qabtaa caawa waan marina madax dowladeed iyo sidii niman majaajiira oo deed mashaawiro galoo la ismashaysiiyey sidoodaan mirqaanbururay oo maanka laylulay markaan maaga geeraarka waad iga maqlaysaane madxiga iyo masaladaydu waa lagama maarmaane meesheen idiin soo qabtaa caawa waan marin afarta macneeye haddaan mawjada u laabo afartaa macneeye haddaan mawjada u laabo abaar muruxsanayd iyo haddii milc lasoo joogay oo maalka meel lagu dugo oo midhif loo waayo muslimka iyo islaamku la guban milicdii jiilaalka miilaalo weyn iyo hadduu maygu soo guuxo cirka oo ka meel iyo ka meel maalin wada horay hadduu daadku milicyeeyo oo layska wada mooso oo maalku kuu foofo oo mulayga soo daaqa manqadii yarayd iyo hadday maatidii dheregto oo murugadii laga baxo maalma la caweeyo inay mahad ilaahay la galo way macaan tahay hadduu cadow ku soo meeriyo adig ku soo maago muunida aroortii haddii uu mir kugu taaga manqada iyo caruurta iyo intuun maxasta kaa laynin madaafiic inaad ula baxdo ood mayl dhan sii erido ood magaca lii ibaanta iyo mahad ku geeraarto ood midigta guul kaga dhigtaa way macaan tahay dadkoo kale maqnaan jiray hadduu ooda wada meersho oo meel barwaaqo a degoo maal la wada leeyahay marraha iyo qur-aankaba inay loo aqriya maalmo meytida xuskeeda iyo ducada way macaan tahay
وي معانتي صدح لها معني هذان مالك الله الله يو معبود بات هي مالي جي تري ملك وين الله حيست او اون كما مولا مخلوقات اديغا حكومه ميل جوغبي مسكحدا يا الله ونوس فيم لابتا ميرد كيدا مدمدوغا ايبو كبي مروكت سامايساي اخر ملائكه خير كله الله ونوغي المعلن آخر مكان هو يشدا إيا ميتا لغود المن مصطفى ورسول كي الله وموضع نلتشوتي تن ما شيتو كله اون مقبي آن إذين مريا إميل ماك إن آن لينا هي او آن ميل قبنين او آن قميسي مدو ما انت آنو ميرين ميشو استاقا بإن آن توغن مدي حسا مخلوقات كي إيبي يا خلقو إيجا مرقوية نرارتي أفتدو صومرتو ددوينو مسلا قالي عن إذن مهمسين نرارتي أفتدو صومرتي ماتش اللغو قالي مسكح وذا چرتا يا اللغو هلا ملي الليبانة ورنا مضح بناي عدكي نوم متها هذا ورنا مضح بناي عدكي نوم متها هذا الله أكبر من نمئي موافق الله ونسيب